بسم الله الرحمن الرحيم دقيسيان كسو دوادا هذا الكوفان وصيركا مدحتو إلى سومالي لان هلسي حاج علي ودوانك جدي تيفيكا قانكا سومالي لان وعين سياجي حمسة حمد سلام سلام ميديا هذي كم مدني محاجة بالوي داد نوع عرصة إيو داد يعني حوية كوب العابي سي أغرسيف ودعاير لكوب العابي وقون أي أساس واحي dad madaxweynaha hunguri ka doonayay kadibna anaguna madaxweynaha la shaqeynayay in bay sidoo waraaqiinii u tooray iyo dhalinyarada marka horaba marka wax waliba wax leeyahay jaadka wax leeyahay jaad wala soo koraya siyaasiyiinta waa wada siyaasiyiinta yareer oo iska reeb calaamada way baqleen way iska reebaan iyadoo horta taas u jirtay mid bay marka taas waa tuyo dafraad male waxana laga yaabaa haddaad eegto adigu dib u raacdo sidaad ba sheegaysay kritisismku مو هين كرتيسم لي أقوان ملاية هاي كرتي ملاية هاي ما شقة يا شقة ده وشقة ده ما قفتها قرشدي سوا محي يعني دبعدي سوا محي ما هين وح كاركتر كقفك قصة ليس وحن ما قصة ليس به إلا لقى جاسية توريو أنوستا لصور لصور صور أما يعني وح والبلية أكاديمي which is أدري مكرت سقفك عاقلي إني تباشي تاس واحد إذا جلش كأنه عاد حلقة كي طلب هذا حي هيد madaxweynaha ay saamaxay wuxuu igu saamaxay madaxweynuhu wasaaradda madaxtooyadu ma ahaan jirin wasaarad jirta balse madaxweynuhu wuxuu saamaxay oo aqoontiisa iyo experience-kiisu tusiyay in wasaaradda madaxtooyadu shaqo u baahan yahay in shaqo u baahan yahay wuxuu barbaar garayso oo wuxuu soo diyaariso oo wixii waraaqo iyo dukman iyo paperwork soo mara oo uga shaqeysa marka madaxweyne yaqaana job delegation iska iyo sida shaqada loo dhaadhiciyo oo mas'uuliyadda loo dhaadhiciyo oo wax loogu diyaariyo dictator in baa la shaqeeyo isaguna wuxuu ii saamaxay inaan muuqdo oo waxa weeye matalo oo yacni meel u fadhiisto oo waraaqihii lay keeno oo yacni ayuu ii saamaxay madaxweyne oo igu aaminay wax kasta ha ka timaado sidii igu aaminay ama waxaanan aaminsanay intay garashadiisa iyo aqoontiisa experience-kiisa inta waayo wasaaradda madaxtooyadu hortimiyadooda maqli jirtay hortiiba lama maqli jirtay ma xirjo keliya wasaaradda madaxtooyadu may ahayn wasaarado caan oo la yaqaano active oo doorkaale may ahayn ta saddexaad waa tu iyaduna ah caama oo aan isleeyahay way ku saxayeen dadka wixii isweydiiyey inaan dhalinyaraha oo aan siyaasadda xilligii aan joogay commissionka mooyaane aan ku ahayn marka dadku dee way baranayeenoo adigu imaad aqoon waxaan galaya waxaan gudo marka xaq baad leedahay inaad isweydiiso anaa maqribsanayo inaad isweydiiso xisi waa kuma muxuu qaban karaa marka aan saaxada siyaasadda ka muuqdo ee aan kaalintii lay diray wax ka qabto ama ku guulaysto ama ku guuldaraysto ayaa public inuu markhaatiga ay furahay tahay marka aan ban yacni kaa fili maayo adiga iyo inta kale aanay aqoon kaa fili maayo inaad